ducadan saxiix muslim ay ku jirtaa nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa lagu wariyay. Waxaa kaloo riwaayooyin qaarkood ay sheegeen ducada ugu dambeysa la aqriyo intaadan salaamo nuqsanin inay tahay. ducadana waxa waa allahuma gfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asraftu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadim waanta almuakhir laa ilaaha ilaa anta. ducadaasi caada duco kasta ay ku bilaabato ama allahuma ay ku bilaabanaysaa ama allah rabbi ay ku bilaabanaysaa ama ismin asmaa illaahi ay ku bilaabanaysaa. duco kasta saas waay soo maahan sahor usoo qaada. marka ducada waxay ku bilaabanaysaa kelmo aad u qiimo badan oo allahuma, laakiin ducadan qiimo badan ay waata inta waxaa weydiisanaysa ilaahay fiiri allahuma ilaahayo waxaa igfirli ilaahu ii dambi dhaafo. maxaa lagu dambi dhaafa ilaahu inau dambi dhaafo maxaa taan lagu dambi dhaafo? allahuma igfirli ii dambi dhaaf maa qadamtu waxaan hore usoo galay ibni aadana ahay. hadda waxaa laga yahay maanta inaan fiican ahay, maanta waxaa laga yahay inaan wadaad ahay, maanta waxaa laga inaan salaada ilaaliyo, maanta waxaa laga yaaba gabadha inay xijaabka ilaaliso, maanta inay qof fiican tahay, laakiin hore inaa wuxu soo samaysaa laga yaaba. qof walba waxaa laga inuu mar soo dhalinyaraya laga yaaba. marka waxaa leedahay allahuma gfir lii maa qadamtu ilaahayo waxaa ii dhaaftay maa qadamtu waxaan soo hormarsaday oo dembi oo dhan ilaahay ii dhaaf. wamaa akhartu waxaan dib ka samayn doono hadda aan sameeyey ama gadaal aan ka sameeyey ama aan samayn doonabo ilaahayow ii dambi dhaa. fiiri ducadan, waxaan rabaa wanaagedana si fiican u dhegeysata. inta waxaa ilaahay weydiisa waxaa dhahay allahuma gfir lii ilaahu ii dambi dhaaf. maxaa lagu dambi dhaaf? bitafsiila u galoysaa, tafsiil waa detail ahaana ugalaysa. waxaa dhahay allahuma gfir lii maa qadamtu dembi kasta aan soo hormarsaday aan hore usoo sameeyey ilaahuw ii dambi dhaaf. tayib, maxaa kalo? wamaa akhartu wax kasta oon gadaal aan ka sameeyeyna ilaahuw ii dhaaf, ama haddada aan ku jirno aan sameeyo ama fuujarka aan samayn doono ilaahuw ii dhaaf. maxaa kaloo lagu dhaafaa? wamaa asrartu ibni aadan waayo qofku waxaa laga yaaba inuu wax sameeyo oo luuq lasoo galaa laga yaaba, dembiyaa gashay oo hoos oo dad uu kula ogeyn ilaahay bis kula ogyahay. waxaa leedahay marka ilaahayo waxaa ii dambi dhaafa wamaa asrartu waxa aan qarsaday oon qofna ogeyn ilaahuw ii dambi dhaaf. wamaa aclantu dembiyii qaarkood dadka qaarkood banaanka ay ku sameeyen sigaari cabbaan dembi waaye, qof dadka qaarkood heesi bablig ku dhegeystaan dembi waaye, waxyaalaha aan banaanka ku sameeyey banaanka aan usoo dhigay oon kaala xishoo waayey ibni aadankiina aan ka qarsan waayey ilaahuw ii dhaaf. dadka qaarkood waxaa laga meeshaan waxaa jira qalad, dadka waxyaala qalad ay ka fahamsan yihiin laga yaaba. marba hadda ilaahay aan ka cabsanayn oon dembi aan gala bad dadka hortiisaan ku gala, may taas qalad waaye, dembigaaga xaraam waaye, dadka hortiisa inaan ku samaysina wuu kasii weyn yahay, wuu kasii weyn yahay. laba sabab. sababta koowaad waxa waaye qofkaas wuu kugu marqaati fura maalinta aakharo. oo rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu yihi kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun, ummaddayda dhan ilaahay waxaa laga inuu dembi dhaafa maalinta qiyaama dembiga gala ilaa dadka dembigooda banaanka soo dhigo. maxay sameyna? dembiga galayeen way qarsanayeen kadibna dadkii u sheegayeen. taas marka waa xun tahay. tan labaad waxaa laga yaaba waxaa samaysay in lagugu daydaa laga yaaba. hadda qof waa heesi banaanku la soo fariistay, qof kaloo iska miskiin ah oo ilaahay oo ka baqi jiray oo qof wanaagsan iska ahay, maalinta ninkii uu arkaa heesaya waxaa laga beri inuu ku fikir inuu hoos sameeyo oo sidii ku heeso. qof waa laga inuu filin xun matalo qofkan waxaa laga inuu qofkii arko yiraa kale ana saan oo kalaa noqona. fiiri, dembiga banaanka soo dhigtay wuu ka wen yahay. waxaa rabay meesha inaa cadeeya keliya dembi haddaa gashid ilaahay u toobakeen dembiga xaraam waa, laakiin bablika kasii dhigin. dadka qaarkood inay wax duubaan oo meesha soo gelina og inay xaraam tahay ha iska ilaaliyaan. dembi waaba galay waa sii wadana may iska ilaali, waa turuqi shaitaan qofka u galaayo. marka waxaa leedahay allahuma gfir lii ilaahu ii dambi dhaaf. maxaa lagu dambi dhaafa? maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu wax kastoon gadaal u dhigay, wamaa asrartu waxaan qarsaday, wamaa aclantu iyo wixii dadka hortiisa aan ku sameeyey ilaahu ii dambi dhaaf, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay. dembiyada qaarkood dadka waa ku xadgudbaan, israafay ku sameeya. israafka cuntada keliya maaha, cabitaanka keliya ma ahan, wax walba israaf uu galaa. marka waxaan ku xadgudbay oo dembina ilaahuw ii dhaaf. hal mar aan sameyno, laba mar aan sameyno, saddex mar aan sameyno oon kaaga xishoo waayo, markasta aan toobad keenayo oo aan ku noqonayn ilaahuw ii dhaaf. allahuma gfir lii maa qadamtu ilaahuw ii dambi dhaaf waxaan hormarsaday dembi, wamaa akhartu waxaan gadaal u dhigtay oo dembina gadaal ka sameeyen ilaahuw ii dhaaf, wamaa asraftu waxaan qarsadayna ilaahuw ii dhaaf, wamaa aclantu waxaan oon dadka kale xishoo waayo banaanka aan soo dhigo oo loo jeedana ilaahayo asigana ii dhaaf,
وما أسرفت ذنبي قارك هو حاجر أو كحد قد بي أو سحن أو سمي إذن إيه الذنب داب وما أنت أعلم به مني إيه ذنبي كستو إله إله سبحانه وتعالى علام الغيوب إله هو حالقيا وحان سمي أم بذنبي أمليني لنا لقيا ذنبي أن سمي أون هلمامي على غيابه أنت أعلم به مني إله هو دائقك تاسن إله حانكو يديسنا إنا إيه ذنبي دافتك أنت المقدم الله سبحانه وتعالى هو المقدم سورة الله سبحانه هو الأول الرسول صلى الله عليه وسلم يرفع هو اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء هو الأول والآخر والظاهر والباطن وأنت المؤخر إله سبحانه وتعالى أداء وجوه الرئيس الدنيا ذا وحكاه الرئي مالهن أداء وجود بيش وقف كادم بي مالهن لا إله إلا أنت وحاكو سوق بقبيني سامك التوحيد أو كسوق بقبيني سا دعوينك مرك وحوا دعوينك فارك ترسك وتوحيدك كسوق بقبوبوا علاس وين إلى ذا مركز وحاكو بالله ذا مقع إلهي أكو بالله ذا وحاكو سوق بقبيسي توحيد أو كسوق بقبيسي مرك وحلو بها يقفك ما نول بعد دم بسمي سا دم بداف إلهي ويديسو فيري ما ننتي شن صلاة تكتا واجب شن صلاة تكتا شمر هذا إلهي ويديسنيس 5 times هذا إلهي ويديسنيس هل مر صلى الله عليه وسلم يبقى إلهي كأقبال هذا سيو عدو مر كدعويسنيس قلبي وجوه ما ننتي شمر هذا ويديسنيس طبعا كي ما البوت ما يقمر ويديسنيس كنت مر بشي ما يقمر إلهي دم بداف ويديسنيس بقول إيه كنت مر أي إلهي ويديسنيس بشي عجيب بقول إيه كنت مر يا إلهي ويديسنيس إنه إلهي كودم بدافه إنه إلهي كودم بدافه سنتي كن إيشم بقول مرة إلهي ويديسنيس إنه كودم بدافه Do you think الله غفور كه نجعل هو يدني أبهنا نجعل إنه سن مرنا دعدين أقبلين وأقبل هدايا قيسته أو أتقاند وحده سيد إلهي سبحانه وتعالى وكا أقبله أذى قالوا بهاي مركا إن كنت داشت راهد وقال دعوينك أكد داشت اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت دعوينك أنا كنت دعوينك دعوك دعوينك غارك وانا قارنا صلاة وقصوا الشيكين تنسجود لو دعوينك قارا جرع التحيات قلاشي لو دعوينك لأن التحيات كذب ومررك دعوينك لا أقبل واي رسولك صلى الله عليه وسلم مركو نوشي دعاء إلا أقبله صلاة كذب لا أقبله صلاة كذب علماء وحي لهن التحيات كذب قارن وحي لهن مركز صلاة لا يقبحه معنى هذا وحى والله ما دمر بالدعاء ولا أقبله دعاء هذا مركز كل دعاء سخير الله كسي إلى إنه قدم بدافه